qofka ayuu waxa uu leeyahay gabar ayaa waxay guursatay nin ayadoo aysan waalidkeed ogeyn, wuu dhoofay ninkii ilaa 5 sano buu maqnaa, wax masruuf ah kama helin. Kadib waxay guursatay nin kale ayadoo aan waalidkeed ogeyn. Muddo kadib ayaa waxaa loo sheegay ninkii hore inuu dhintay, haddaba labadaasi guurkee saxan? Alxamdulilah, midna ma saxna. Kii horena khalad buu ka damana khalad wey. Marar badanna waan ka soo hadalnay guurkan ma heli la'aanta qaadina aan marin weligiina ama weligiiba aan la waayin ee lala dhuumanaya qudba sirada iyo meher xadka iyo masaafada iyo meelaha iyaga Nairobi oo kaleeta wax laga yidhaahdo teka weyga iyo waxyaabaha saas oo kaleeta laa nikaax ilaa biwaliyin weli laa nikaax ma asaxo. Saa darteed gabadhu kii horena sax ma ahayn, kan dambana sax ma aha. Kan dambe hadday rabteen inay halka sii dhaqato waa inay meher labaad ku celiyaan oo meherka ay saxaan. وبالله التوفيق.